الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وحن دون ان مانتا ان هلكن ان امد سوماليلان يقال هان قبل كتوك ديربا وقبا هينو كان فالكي خلط كاها وكلوك عايو سيركا وحبرشادو شام عدا توك دير انترناشنال يونيفرسيتي رنتي برعوا مقالو ان وبا هان مانتا وحبرشادي دي in la kubciyo la taageero laakiin magaalo in la turantureeyo u baahan oo ardada maanta waxbarashada u soo diyaargarowday gobolka Togdheer ee gobolkooda aaminay ee ka maarmay dibad ee ka maarmay meel kale waxbarasho doontaan in la taageero meena wasaaradu inay hagaajiso u geysato ma aheyn aad baan uga xunahay waxaad arkiisiin xafladdii markaa daawato furitaankii jaamacadda waxa fadhiyay wasiirka waxbarashada وحسيتو صوب سيسير رخصه دو سعر دو حبر شديد ومجا عاسدته وح الله وح ذينا وسيرك عس كذي كان معدة حريتان كيدنا متشرين أكاديمية تيجي دو حبك مش شيجين ما ملك دو حبك مش شيجين كل يوم وح وكو إيدي مجا عمرك وراي الهيد وين مكان اللي بحي وينو جينو يونيفرسيتي أفرجيس يدو شيء تاعي وح لسمية هرجيس إنترناشونال يونيفرسيتي هرجيس لسمية والله كلا سعر مجا أول حلية أنا مجا بدل كوح kaysu noqon kara jaamacadan oo institutiona oo arday ku jirto maanta waxbarashada dhameysanayso in lagu xiro ma yahayn waxaan aragnaa fal aan inta inoo muuqanaysa la noo sheegay wax qarsoon yihiin oo noogna wasiirka waxbarashada inta uu qabsaday wasaaradda khaladaadkii ka jiray aanu noognahay dawladdani lacagtii ay dhaaftay inuu dibsiga u sharciyeeyay ee dugsiyada dhexe iyo hoose oo noono yahay manhajkii وسارد أما من منهج كي حبر الشدة ده كذن يرتاح سياب بده كل دون كل شرين إنه كنترا كرد جاي أو عد قارين تكوتو سيا ما أنت قيمة عن قف ذن يري هو يسنكرا أو سيسنكرا عن ما تب ما قاعد بوجي أرد يجي دكسي خاصة عم دكسي رح عم نجيب سنكرين يقف كذن يرها تونا يمد دكسي سرعتونا وحا عن أكم مقطع وسيرك فعال كيس أنت عن درس أي كنترا جد وبحنا أي ينو من ان انترست بزنس انترست له كما نفق انا مالينيا جامعه دحريتان كيدو اريما انترست لكن انا هين اريما اكاديمي ان وحا ان اد يا اد وجيدني او سيركن غوانكا كنقدو وسيركو حكومه بمتلا حكومه وان غوانكا كنقتو وسيركو وان الى عليو وساره هيكل كيدا waxa wasaaradda sharciyeysay ee wasiirkiyinkiisa ka qayb galay ee u furay maanta inuu siiro isiya oo aan cidnaba karaameynin oo ardayda eegin oo gobolka eegin waxaan u aragnaa facaylka wasiirka facayl aan gobolada u cadaalad sameeyeen jaamacado xiriirba jiray imi ka xiriir Hargeysa Burcaba oo ka furay Waliboorame waxaan kala dareensanahay wasiirku inuu jiraan wasaarado jaamacado xiran aan ognahay loo cadeeyay oo kabkoodii wali bixiyo sidaa daraaddeed cabashooyinka Togdheer nooga imanaya inagu tixgelinayna waxaanu leenahay dowladdu ha ka noqoto falkaasi waa fal moraal jabin kara ardayda gobolka waa fal keeni kara khalkhal waxbarasho sidaa daraaddeed maanta waxaan soo jeedinaa xukuumaddu inay talabada ka noqoto burco cabashooyin kale oo badan bay leedahay garsoorkii burca ka cabanaysaa oo maxkamadda maanta halkan uu deed muddin laga faano laakiin aan goboladii markaad aragto waxyaabaha facaal xumada ka jira aad aad u la yaabayso oo inama yaryar oo iska qayilaya oo gelinka dabinta guryo fariisan guryaha iyaga iyo taliyaasha saldhigyadanta isugu yimaadaan leeluushka aan lala kala baqaynin ka socoto oon cid u warhaynin oo gobolku markuu cawdana dhig jalaq looga siinin dowladdeeda hoose nuugna ood u malaynay tii dowladdu hoose oo ugu xumayd ee soo marta gobolka inay tahay waxaa laga cawdaa maayaro cuna danta guud waxay marayaan maanta dadku dhulkii uu iska lahaa in qof ama lacag laga qaatay ama dan kale laga leeyahay inta fayl loo soo sameeyay hadan guud baan u bixin cadaalad isla tagi lahayn oo taa marka burco abaaraha iyo durufaha naturalka marka laga yimaado tacadi badan oo maamul bay qabtaa xukuumadda hoos u eegto wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh